الله وبركاته. سعدتي اللي شرفت لسالة يا هي هاي فيد من أكسن حالة دينا كورا مواسيتي هي وولاش النعيمة كان إذن لك أن رأيه هنا وبلنا أن أمرك اللي يدين كله قول ميسا مريك تيدي رأيت أي كل هاي يوتيوب شانالك مركز تكوه ذا كل مجرتين كوه ذا فرح جرتين كوكلا ورقة عادين جرتين هنا أو أي information كيدين كسوق بين جرتين وحا مركز يدا كسوا فرداي أمرا لسوا بداقي ما شاء الله تبارك الله een gabadha baaya ayaa barnaamijshiisoo dhiibtay insha Allah waxaan soo gudbin doonaa qisayro xaaladeeda nololeed ah ay jaceysatay inaan la soo wadaago madamna aanu halkan mareegtan ku leeyahay oo aan ku soo gudbiyo waxyaabaha ay jaceysatay inaan waxa ay jeceshahay caloosheeda ku jira ay rabtay inay sii deesaan halkan ugu gudbiyo soo dhawaada ayaa idin leeyahay een marka hore sidii balantay noo ahayd hadda horan ula joogtay waxweeyaan si gudbi oo la share garee asxaabtaada si ay uga faa'iideystaan hadii aad nagu cusub tahay subscribe waxba kuma yeelay lacag kuma jooga like comment intaba nala soo wadaag commentigu waa ra'yigaaga because ra'yiga bulshada anaga muhiim buu noo yahay inaan ogaano waxa ay waxan u arkaan sida ay u malaynayaan iyo waxa ay ka qabaan waa dadku waxay idinla soo wadaagayaan arrimahooga waxweeyaan inaad fikirkiina ka dhiibataan laga yaabo tala wanaagsan inay kala dhex baxaan commentiginu muhiimadaas ayuu leeyahay marka hore like to anaga ay dhiirigelinoo tahay sharta dadka kale ayaad uga faa'iideysanaysaa ayaad gaarsiinaysaa subscribe-kuna waa awoodda iyada marka awoodna siiya insha allah bibilaahi alkariim aad ayaad mahadsantihiin intaanan barnaamijkeena gelin halkan waxaan rabaa inaan kula wadaago qofka caloosha adag tahay ee isticmaala tusaale ahaan dawo u farmasi ka soo iibsaday wixii lamida ah ayaa looga wanaagsan yahay inaad isticmaasho dawooyinkaas mustaqbal ahaan way kuu fiican yihiin waliba qofka da'a yarta uma wanaagsana waa calooshan waqti dheerna sii shaqaysaayeen u baahan nahay marka waa inaad la qabsato cuntada si caadi ah dheefshiidkeenu inuu u shaqeeyo adigoo ilaalinaya waqtiyadaad cuntada cuntid bulumahan aad ayuu ii caawiyey waxaan ku jira dadka caloosha adag leh markaan isticmaalay aad iyo aad ayuu ii caawiyey waa qudaar sida timirto kale u samaysan isagoo freshna ugu jiraa iyo halkan waxaan ku hayaa glass biyo ah biyuhu aad bay nolosha muhiim ugu yihiin mindhiqiraha way qoynayaan caloosha markii qoydana way iska sii deynaysaa wixii maaragtay kuma fadhiisanayaan mindhicri iyo meelihii warwareegtada ahaa wixii ma joogayaan marka biyo cakaagu ha badnaado ugu yaraan maalintii 2-3 liter sida aad u awoodo u cab kana isticmaal isagoo cabitaanina ugu jira oo juus laga sameeyey waad cabi kartaa maasha allah tabaaraka allah ku caawin doonaa waan iiga mahadcelin doontaa taasi waa taas intaad ka soo gudbo waxa yaray aniga anfacay baan jeclahay dadkayga inaan la wadaagoon maaragtahay iyagana ay ka faa'iideystaan dad badan oo u baahan sidayba kale halga yaaba inay jiraan waad mahadsantihiin soo dhawaada mar kale ayaan idin leeyahay gabar walaalaya la soo hadashay waxayna ii soo dhiibatay qiso qisadaasi waa qiso dabcan xanuunkeeda leh haddana maaragtay talo u baahan marka ayaa talaa ku baahday waxay jeclaysantay inay inaga inaga tala qaadato aniguna qof keligeeda nahay lama talin karo waayo fikirkeedu inaf maaha waa in laisla qaybsado la rogrogo fikiro badan la eego laga yaabo qofkii fikirka ugu fikirka fiicnaha inuu inaga soo dhex baxo walaashiin waxay tiri waxaan deganahay wadamadan yurub aan deganahay waxay tiri nin baan guursaday yamani ah waqti aan yaman joogay inan baan u dhalay mitr aada ayuu dhibaateeyay dhibaatooyin kugu sameynaa halka kuma soo koobi karaya waxay tiri xilliyada kamida anigoo guriga iska joogo inantay yareedna iska haysto hadda nolosha sida caadiga ahayd noogu socon jirtay noogu socoto ayuu maalin ii yimid xilli guriga waan guursaday xaaskaygana waxaa rabaa inaan guriga soo dejiyo cuntadii gabadhiisa uu soo hoysanayo iyo dadkii uu casuntay xitaa anigu inaan kariya ayuu igu amray bay tiri maan haysanin meelaan aado iyo wax cidaan u tago iyo dhinacaan u dhaqaaqatoona noloshu way igu adkayd xitaa xilligiisagaan soo guursaday noloshu way igu adkayd sababahaan u guursaday number one waxaa ka ahaa inaan helo meel aan ku noolaado iyo maaragta ay cidi dara yeesha maadaama wadankiina aanay shaqo ka jirin aan isku kafeyn karo damci ragga iyo maaragtaay inay kusoo damcaan mid waliba ku haweysto si uu dhaqaale yar baahidaada uga faa'iideysto uu badnaa dhibaatooyinka ugu hareereysana ay too much ahaayeen markaa xasli guri xalaalayo qof ku asturanayo ku dhaqanaya wax ku dhaamaa ma jirto ninku guri hantii ayuu lahaabay tiri uuna shaqayn jiray markaa waxaabana isilbay tiri aanu nolosha nolonugu wanaagsanayd ayaad hesho qof islaam oo xalaala haddana ku dhaqanaya mar haddii aad hesho anoo ku qanacsan baan guursaday bay tiri waan guri galnay wax dhib ay igumu hayn jirin bay tiri iska kulla wacnaan badnaa dabeecadan la fahmay oo aanan nibsan jirin bay iska ahayd bay tiri wixii maaragtay gabadha gurigeeda ka qabsan jirtay oo dhanna waanu qaban jiray dheeraadba
wax kasto ay amrana waan sameyn jiray waan iska adeeci jiray maadaama aan rabay nolol waarto oon ku sii jiro waxay tiri inankii xilxilyada ka mid a buu iyimid wuxuu guraal inaan guursadan doonayaa may inaan guursadan doonaya ugu maodhabatay waan guursaday buu yidhi gabadhaydana ha rabo inaan guriga soo dejiyo qayb ka dejiyo qolkaas ayaad adigu qolkaygii hurdada guurbay tiri ka guur qolkaas ayaad hurdo ka dhiganaysaa maadaama iyadu gabadh cusub tahay waa inayad halkan degto fadhigu way naga dhaxaynayaa qolkii kalena dee markaa iska banaan guriguna guri yar mu ahay bay tiri ilaa guri dhowr qol ah ayuu iska ahaa waayahay baa idhi bay tiri qolkii baanu guuray alaabtaydii baan qaatay alaab cajiib ah oo aada u qaali aada u qurux badan baa gabadhii qolkaygii hurdada loogu soo goglay bay tiri wuxuuna igu amri dadkii u imanayna anigu cazimo waan cuntada anigu kariyo iyo dad kale isagu u yaadhay waxay tiri aadayaan maalintii oo dhan u shaqaynaya waan daalay dumarka waxay tiri kajada igula jiray reerahoogii markay weydiiyaan maxaa ninka arrinkan siduu kuleeya waxaan kulahaa bay tiri afar bu ilaahay u baneeya waan ku faraxsanahay inaan ku jana tagaan rabaa waan soo dhaweynaya wax kastoo ninkaygu doonayo oo aan ilaahay xaggiisa ku dembi ahayn ama ku xaaraanay laakiin caloosha way gubanaysay naag madoobaan meesha ka ahaa isku sinji maanu ahayn dadkan la joogo isku luqadna maanu ahayn haddana saasay tahay dhexdan xidhanayo waxaan rabay markasta inaan maalintii aan keli ahaaba noolaan kari waayo noloshii ugu adkayda oo qurbo ku silcaye maalin aan anigi iyo ilmo yarnahayna inaanan dhib kale aanan sii gelin hadda inanta yar la tagoon ka dhaqaaqana meel aan ku koriyey si aan u koriyay midna maan haysan wax kastana way gu dhibaateyn karay haddii aan maxaa ku dhahdaa ayay keligay tagana inantaydii yareed baa fursadda ka baxayso iga dhibaatoobaysa oo waxaan u noolahay aan u dhibtoonayaaba waa iyada bes waxay tiri iyadoo sidii lagu jiro ayaa maxaa ku dhahdaa ayay ayaa waxay tiri maxaa ku dhahay dhibaatadii sidii iyadoo u jirto gabadhii buu soo hoystay bay tiri aniguna niyadeedii baan iska adkaystay bay tiri walaahi qur-aankan isku qancin jiray kitaabkan isku qancin jiray maaragta waxaan odhan jiray ilaahay sidan waa ka raalli adiga waxaan ajrahayn kaama soo gaadhayaan inaad addeecidood u raalli noqotid waxba kaama gelin afar buu ilaahay u baneyay mar haddana adiga dhibaato kugu haynin ninka waxaa dhacday bay tiri inuu gabadhii uun la deganaado oo uu maaragtay qolkaygii iridiba kasoo geli waayo raalli baan ku ahaa bay tiri bikaas waan dhibaataysnaa markaan ku dhahda maad noo xaq suurtid maxaad gabadhan oo keliyaata ula jirto xugul jiro waa naag cusub weeyaan oo maaragta adigu intaas sanan kula soo noolaaya maxay tahay wax ku haya laakiin ilaahay sidaa muu odhanay markaas odhan jiray bay tiri ilaahay xaggiisa waad u degdegtaa marka danahaaga doonaysa in laguu sameeyo ani ilaahay ilma sheegay sid iyo waxa banaan iyo waxa kale iga aamus waan iskaga aamusan jiray bay tiri wuxuu ii geystay dhib maskaxiyana oo aada u fara badan waxay tiri waxaan sameeyey cuntadaan hau karin jiray bay tiri reerka gabadhaas way soo meedhan jirtay timaheeday maaragta ay koofeeraysan jirtay way isu qurxin jirtay ninka halkaasay fadhin jirtaan saddexda waqti anaa kariya iyadu waxay u baahantay anaa qabta marmar waxay tiri inanta yareeda iga ooyas dhinacna dhargii ka karinay dhinacna guriga ka nadaafinayo ayay maxaan ku dhahday isagoo arkaya ayuu najuugna u odhan jirin wax la qabana aanu odhan jirin kasama marku odhan jir bay tiri inanta yar ma iga yar ahayn kartaa isagoo gudhaadaa bay tiri haa laakiin aanay marnaba weligeed caawinin saan uu ku faraxsanay wuxuu odhan jirtay waa inaad qabatid waxay doonaysa waayo gurigii noloshiisa adoo ka soo horiyaadaa yaqaana way adoonsan jiray anyway bay tiri ninkii waxay tiri gabadhii dagaalada yamaneed bay kaga dhimatay maxaan ku dhahdaaye aniguna bay tiri u n dadka soo qaadaysay ayaa ilaahay qadartiisa sharciga noo soo baxay markuu sharciga noo soo baxay markii anaga dadkii la qaadayay aanu ku jirnay maaragtay nanta yar baa iga xanuunsatay bay tiri nanta yar darteed baa markaa laygu soo qaaday waxay tiri inuuna reebo ayuu isku dayay waxaan ku dhi bay tiri ilmahaagan yar ee xanuunsanaysa ayaan dhakhtar u helaya adigana beri ka maalin waan kusoo caawin karaynaa wax kastan kuu samayn karaynaa markaa midda kale fursadaha naga dambeeyaabaad ku jirtaa bay tiri markaa meesha waan ku wada qornay qaxuntiga markaa waan ku baryayaaye waan ku yidhi bay tiri hana maxaa ku dhahdaayey hana reebin wuxuu ku dhi bay tiri waayaha way soo fasaxay bay tiri waxaan soo galnay bay tiri yurub baan soo galay bay tiri anugu maalinta yurub baan joogaa inanteed yareedna way ii weynaata iminka inanteed yareedna waa sideed jir maytiro igu jira sideed sagaal lambar bay ii sheegtay sideed iyo sagaal waa mid inay sideed ahayd baan weliba filayaa waxay tiri ninkii wuu ila soo xidhiidhay maxaa ku dhahdaayey meel kasta waan ka xidhay wuu iraadiyey si kasta markuu loo waayey gabadhiina waxay tiri way ka dhimatay gadaashay bay ka dhimatay bay tiri markaa way u joogtay way ka dhimatay waxay tiri waxna umay dhaleen aniga yalanteeda yareed baa imika cidiyo ciirs u noqonay bay tiri nafsigii baa helay wuu xanuustay wuu balanbalay maxaa ku dhahdaaye shaqadii dee waddankii bati lagu kala qaxay shaqa ma jirto gurigii yaraana maaragtaaye waxaaba dee uu iska abaaday deetana waxay tiri iminka wuxuu tegay bay tiri waddankii soomaaliya isagoo baafinayo sawiradaydii sito magacaydii sita reerkaygii baa loo helay bay tiri maxaa ku dhahdaaye
wuxuu joogaa bay tiri iminka wadankii buu joogaa bay tiri soomaaliya joogaa habeenii maalinna waa calaacalaya oo yareerkaygii baa tahay waan ku jeclahay khaladkan kaa galay iga cafi bashar baanahay wax kastoo shalay kuu geystay maantaan dareemaya ayuu igu leeyahay bay tiri ma aamini karayo mar kale inaan oori u noqdo mana awoodi kara inaan caawiyo wuxuu qabto bikaas waxaan ogahay wixii uu ii geystay waayo uu inantadeen aabbaheed yahay maxay idinla tahay igu adkaatay ninkii inaan cafiyo ii aflagaadeyn jiray ii gacan qaadi jiray naagta ii bahdili jiray jaariyadinaanu ahaadu dooni jiray maxaa ku dhahdaayay hadday beeniga sheegto tiraada waxaasay igu tiri hadalkeedu rumaysan jiraan ugu soo jeesan jiray noomuu xaq sooreynin maalintu uu soo guursaday ilaa iyo maalintii bay tiri aan balaayadu dee waddankii ka dhacdeen anigu soo baxay iyadu la joog la seexanayo gurigeeda ku ekaayo aniguna khadaamadoo kale ayaanu ahaa markaa waxay tiri maanta maadaama isoo magansaday waddanka yimid reerkayagii u yimid khaladaadkiisii qirtay cafiye yidhi waxaan u arkaa bay tiri dhibka haysto uun si uga baxo uu doonayo iyo inantiisaa yaro adduunka wax ubada kaleya nin weynna u ahaa bay tiri markaan guursaday dabcan imkana uga dee maaragta waa iska nin weyn maxaan ku dhahdaaye marka waxay tiri ayuu doonayaa bay tiri ayaan isdhaahdaa mararka qaar sidii uu inantiisana ku heli lahaa adigana maaragtay kugu meelmari lahaa marna waxa isdhahdaa bay tiri ilaahay dartii isaga cafiyo isaga naxariis laakiin qalbiga wii ogolaan layahay inaan cafiyoon saamaxo xitaa hadduu caqliga rabo wadnahayguu diidayaa marka waxaan isiri bay tiri dadka walaalahaa ee soomaaliyeed sida ay u bataan ama carabkooda u bata aad yeeshide atasho oo weydiiya arrintaada u bandhig mana jecla bay tiri intaan life soo galay inaan wajigaygii iyo public soo dhigo oon qisadeeda ka sheekeeyo maka waxaan jeclaystay bitir qof walaala oo maaragtay dadka qisaskooda u gudbiya oo social mediaha ku jira inaanu dhiibto gabadh baa markaa waxay tiri ii kaasoo tilmaantay saasaan walaal kugu soo raadiyey maxaa ku dhahdaayay inaan saasay igu soo doontay saasayna arrinteedii igu soo gudbisay aniguna anigan caaweydin la wadaagay marka waxaa laydinka rabaa tala iyo tusaale inaad imantaas wixii allaaliyo wixii ay sameyn lahay ama waxa idinla haboonee idinla tahay inuu wanaagsan yahay inaad maaragta ayay aad la soo talisaan oo usoo gudbisaan waa sababtaa sababtaan idin leeyahay commentigiinu waa muhiim waayo fikirka arrinta lasoo gudbiyey fikirkeeda laga qaadan lahaa ama jawaab celinteedi waa commonkiin waxay rabtaa la talin taladina idinkeedi ku dhex jirtaa waa laydiin soo gudbiyey marka waa inaad kasoo jawaabtaan insha allah biidinlahi lkarin jawaabteedi ka sugaynaa subscribe like share and comment waa xaggiina soo gudbinta maaragta barnaamijyada qiimaha leh macquulka ah bulshadeeda wuxuu kordhinayaa ama cibro qaadashada leh ama maaragta ayay ilaahay kuma samadiide tusaalaha inoogu filan dunida waxa ka dhacaya si aynu u ogaano maaragta ugu cibro qaadano dad qof aynaan u dhibaataynin maaragta ayay tusaalihii duruus bay inoo tahay that's way idinku soo gudbinaa insha allah biidnillahi lkariim taasi waa xaggeyga idinkana xaggiina waa dhiirigelinta waa xaggiina insha allah walaashii nicimo janna idinle mar kale jannada ayaa inoo balana soo dhadhawaada insha allah biidnillahi lkariim gacmo furan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynayaa waan idinku faraxsanahay la-aantiin waxba ma ihi la-aantiin waxba ma noqon karno dhammaan dadka egara youtube channel ama youtubeyada ay maxaa ku dhaha youtube-ka idinka soo tabiya wararka idinka ayaan wax idinku nahay suulkiina yar ayaana caawiya aad baad umahadsantihiin soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay mar kale wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.